Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Ceel Barte ee gobolka Bakool ayaa wada kulamo kala duwan uu la qaadanayo bulshada kala duwan ee deegaanka. Wasiir Cabdiwahaab Ugaas Xuseen oo kormeero kala duwan ku sameeyay goobaha caafimaadka iyo ceelasha biyaha ay ka cabaan shacabka deegaanka ayaa ka warbixiyay kulamadaasi kala duwan iyo kormeerada uu ku sameeyay qaybo ka mid ah degmada Ceel Barte. Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa dhinaca kale baaq u diray dhammaan dowladda Soomaaliya, hay-adaha bini'aadanimada iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ah in dadka Ceel Barte ku dhaqan loo kordhiyo ceelasha biyaha laga cabo ee deegaanka. Waxaana uu sheegay in meelo fogfog looga yimaado biyaha deegaanka aysan ku filneyn. Maanta waa ilaahay mahadii. Marka hore aniga gudoomiyihii baa dhagax dhignay ugu horreeyey, kadibna wasaaradda waxbarashada oo arrintaasi ballan qaaday markaan noqdayna way timid. Madaxweyne lafta gareen naftigiisuna waa uu noo yimid oo waa isla joognay. Degmada intaan ku sugnaa kuna sugnaan doono maanta waa 3 casho ay tahay. Waxaan soo booqday meelaha asaasiga sida immigrationka oo aan shalay soo booqanay, oo naftiisu uu dhagax dhigiisii aan goobjoog u ahaa, asagoo shaqo ay ka socoto sidoo kalena aan goobjoog ahaa aan imid, asagoo xarigii laga jarayna aan imid oo madaxweynihii lafta garayna aan ka wada jarnay, asagoo shaqaynaya maanta oo VC bixinaya oo amnigii iyo dowladnimadii iyo magaalada Ceel Barte inay tahay magaalo immigration lana ay shaqaynaysana shalay baan soo booqday. Waxaan uga mahadcelinayaa mas-uulka iyo shaqaalaha la shaqeeya. Riiga waan soo booqanay. Riigu runtii magaalada Ceel Barte saad arkayseenba riigani waxaa la aasaasay oo la qoday xilli aan dhaweyn dowladdii gacanka ka hor. Ceelkaas labaad ee halkaa ku yaalana ee hadda jabanna waa ceelkii asagana dowladdii dhexe ee gacanku ay qoday. Labadii ceel mid baa jaban, ka kalena waa biyihiisu ma badna. Waan garan kartaa magaalo tare intaa leeg ay ku nooshahay oo looga imaanayo ilaa iyo 150 kilometer. Dadka populationka magaalada aad u badan dhihiina ku aragteen, marka xoolihii iyo dadkii kuma fila. Taana waxaan rajaynayaa in dadka deegaankan u dhashay Ceel Barte meelay joogaanba Bakool gaar ahaan inay wixii tabar ah ay ka geystaan ceelkaasi. Sagal Siman, warbaahinta City.